munaasabadaano ahayd mid lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo ee korkiisa ahaatee ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimmada ahlusunna waljamaaca ee dalka maraykanka, gaar ahaan maamulka masaajidka nurul iimaan ee dhaca bartamaha magaalada minneapolis, iyadoo lagu qabtay xarunta weyn ee shirarka ee isla magaaladaasi. ugu horreyn ayaan waxaan wax ka weydiiyey xafladdan iyo culimmada kasoo qaybgalay ee ka sheekeynayay taariikhda nabigeenna maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee sheekh maxamed cabdi caafi oo ahaa imaamka masaajidka nurul iimaan, kana mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey. ilaahay baa noo suurtageliyey kadib markii dad nabiga jecel salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay isku dayeen in ay nabiga wixii ay sharfi karaan oo qaayahooda gaarsiiyaan. culimmadu meelo kala duwan bay ka yimaadeen, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. waxaa ka mid a nin shiikha oo shariif ah oo ahlubeytkii nabiga ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ah, jinsiya ahaana nin masriya ah oo aan ka marti qaaday waddankiisii. waxaa ka mid ah nin sheekh Wuleysha Cabdixamir Jimcaale oo aan ka marti qaaday mataqaanaa Swedish ah, oo isagana aan marti qaaday, iyo Maraykan gobollo badan oo kala duwan ayaa looga yimid oo aan la soo koobi karin. Seattle culimo badan baa nooga timid, Ohio culimo badan baa nooga timid, oo sheekh Mahad hadda garabkeyga fadhiya uu ka mid yahay, iyo sheekha Xariyahaaba iyo rag kale oo tiro badanba. waxaa kale la yidhaahdo Boston bay nooga yimaadeen, Missouri bay nooga yimaadeen, Kentucky bay nooga yimaadeen, sheekh Yuusuf ka hadlahay. marka waxaan oran karaa culimmadii iyo masaajiddii Maraykanka ku tiilay intooda badan waa kasoo wada qayb badan oo aad iyo aad u badan oo ka mid ah ayaa kasoo wada qayb gashay. fidinta diinta iyo caqabadaha ku xeeran ayaan mar kale waxaan wax ka weydiiyey sheekh Caafi. haddii annagu islaamku uu tawfiiq yeelan lahaa dhiba ma arrinaa la oran karaa, laakiin dad nagu luqad ah, nagu muuqaal ah, nagu jinsiyad ah, nagu magaca ayaa qas samaynaya. qofkan caddaankana marka adoo soomaali ah oo muslim sheegana qasaa samayso, macna kuu samaymaysa kanaasaana kanaasaana. marka haddaysan jiri lahayn in ay dad naga mid ahi diinta carqalad ku yihiin oo qaraxyo iyo wax aan loo baahnay ay kufur jaayis jiri lahayn, Maraykanka ma rabo isbedeli lahaa. waxaa dadkii goobta ku sugnaa indhahooda soo jiidanayay caruur Soomaaliyeed oo aada u dayar oo nashiidooyin nabi ammaan ah isla jiibinayay. udgoono nabigii ilaahow, aamino ku ilaah ammaanow, ilayskii ummadow iftiinow, sayiduna quratu cayni nabiyullah salaam calayka, rasuulullah salaam calayka, xabiibullah salaam calayka, sayiduna quratu cayni. culimadii ka kala yimid gobollada dalka Maraykanka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa yidhi sted walba lagu qabtaba maalin kastoo aad timaado waxaa isleedahay kii hore waxaa ma ahayna kanaa kaga sii leh. marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa kuwa ka sii dambeeyaana inay ka sii fiicnaan doonaan. maasha allah, farxaddayda maanta lama soo koobi karo sida aan ugu faraxsanahay xafladdan oo tacdiimka ixtifaalka nabiga mawlidka calayhi salaatu wasalaam rasuulka dhalashadiisa. waxaan si gaara usii hambalyeynayaa saxaafadda Somali National TV oo si fiican uga qayb galay dhalashada. waan idiin hambalyeynayaa. waxaan ku faraxsanahay maanta xafladda aan imid, ayaan aad ugu faraxsanahay. maan waxaan leenahay ummadda islaamka ah meel kasta ood joogtaan, farxadda nabiga insha allahu tacaala iyo dhalashadiisa waa in la weyneeyo, ilaahay baa weyneeyo oo yidhi warafacnaa laka digraka. waxaan ku faraxsanahay xafladda mawlidkan kasoo qayb galay, farxad aan la soo koobi karin. aad iyo aad baan maantay u faraxsanahay, waxaan dhaha ma garanayo farxadda ayaa aad iga badatay. ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ilaahay inuu miisaankee xasanaadka ilaahay noogu daro. intii kasoo qayb gashana waxaan leenahay jazaakum allah khayran, idaacaddana aad bay u mahadsan yihiin. Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.